wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan firdowse cismaan cigaalo oo ku sugan dalka kanada halkaasina uga furmay shirka hay-adaha duulista hawada adduunka ayaa waxa ay kulan gaara la qaadatay dhiggeeda dalka maleesiya ditor wiika zonga wadahadalka labadani mas-uul ayaa inta badan waxaa looga hadlay sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen adeegyada gaadiidka iyo duulista hawada iyadoona kulanka uu goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda duulista rayidka soomaaliya axmed macali xasana wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dowladda maleesiya iyo soomaaliya ay diyaar u tahay in ay wada shaqeyn wanaagsan dhex marto waxaana intaasi ay ku dartay dowladda maleesiya in dhankeeda soomaaliya ay ka taageerayso farsamada iyo khibrad wadaaga ay ku biiriyaan hay-adda duulista rayidka soomaaliya wasiirka gaadiidka dalka maleesiya ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uu xaqiijiyey sida ay mudnaanta u siinayaan iskaashiga soomaaliya ee dhinacyada gaadiidka iyo duulista wada wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa inta ay ku sugan tahay dalka kanada sidoo kalena u socda shirweynaha 41aad ee hay-adaha duulista hawada adduunka waxa ay kulan duceedyo la yeelan doontaa qaar ka mid a wasiirada wakiilada iyo ururada 193 waddan ee xubnaha ka ah hay-adda duulista hawada adduunka ee ka qaybgalay shirkaasi marin cali nuur maariza CBA TV muqdisho